السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم وعن أوراكسن داوديال كسر وذا قلب ذا وركن دور كرون أو هلكن كداون تونتان هذه إيه بإدمو تي بي إلف أي وحاء أي صوبن دكتي محبس بدن أو أي كشكتي إن أي هن إذا ماذا دور ذا فدرالك إتوبيا وكو ذا ميريتيريا يكو هو أنت قرب بنايا دقال حوغن أي ولي وحاء أي كسعونيا دولايتك مقالة ديزاي يضعون لغا عصير قبو dagaalada in ay gudaha magaalada ay u soo ruqaan sadaan dalka Sudan wali waxa ka socdo mudaharaadyo aad u waaweyn kuwaasi oo laga soo horjeedo militaryga dalkaasi afgambiga ku qabsaday dawadayaal qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan halkan ku falanqayn doonaa hadii ay baidno waxaana barnaamijka ila falanqayn doono saaxiibkay wacane wacane soo dhaw xaaladii u dambeeyay ee dagaalka ka socdo aaga dhisay adalma center bidan dagaal aad u xoogan ayaa ka socdo in duuleedka magaalada Dizay iyo sidoo kale dhamaanba gobolka Wolo oo aad moodo in maalmahan ay pressure xoog leh ay saareen xooga TDF in ayuu halkaasii rabo in ay mar un gudaha u galaan magaalada Dizay oo in badan ay ku xarbinayaan duuleedkeeda in waxayna xooga TDF aad pressure u saareen in ay qabsadaan magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Dizay iyo sidoo kale magaalada Gondar oo ayada laftirkeeda aad istaraatiiji uga markii loo eego dagaalka kaasi ka socdo in xoogan TDF waxay wadaan abaabul aad xoogan ayaa ku soo daabulay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale to in hub casri oo laga tuumayo in yani xooga TDF ay ka keensanayaan in wadamada ayaga taageero in hubka la isku adeegsanayo magaalada in Dizay duuleedkeeda in waa hub aan hore looga baran in dagaaladii ka dhacay dalka Ethiopia in bilihii u dambeeyay sidoo kale to in dagaaladii habeenadii ugu dambeeyayba ka dhacay magaalada Dizay marka dagaalku aad ayuu u xoogay in waxaan ognahay dagaalka wali in Dizay korkeeda inuu ka socdo waxa kale la soconaa in aaga konfurta in Gondar in dagaalkii asalaysi uu ka socdo laakiin aad uusan u soconin in ciidamada aad u fara badan bay TBS ay ku soo guraysaa furmaha hore ee dagaalka wali aaga Dizay marka maxay dagaalka oo soo wareejisay ee dhanka canfarta oo ognu ka socdo iyo koonfurta kale ee matqana Gondar ee xoogga ay u saareysa aaga Dizay ma malba ugu dhaqaa kaayada in horta arinta laga yaabin yahay waa xoogan TDF in pressure wayn ayay ku hayaan magaalada Dizay oo inteeda badan ay dadkii in halkaasii degana ay ka qaxeen in ayadoo aan ognahay magaalada in magaaladan ay ahaan jirtay magaalo in aad u saxmad badan ama mashquul ah in magaalada hadda in muqaaladii ugu dambeeyay laga soo sameeyay magaalada Dizay waxay muujinayaan in magaaladaasi aysan joogin ba waxdada in dadka intiisa badan ay ka qaxeen marka xoogan TDF waxay ahmiyadda aad u weyn ay u saarayaan in magaalada qabsadaan waxay tahay in magaaladani waxay daris la tahay in ama ay u dhawdahay gobolka Oromia oo ayaga in way ka dagaalamaan in ururka xoreynta Oromia oo la sheegay inay gacan saar hoose leeyihiin xooga TDF marka in xoogagan dagaalka ugu weyn ama waqtiga ugu badan ayay ku bixiyeen magaalada Dizay in ay mar un in qabsadaan in laakiin waxa u suurta gelin waayay in ciidamada dawladda iyo kuwa hoonta halkaas ku sugan oo ayagu marnaba oo galan waayay in xooga TDF ay cagta saaran magaalada marka in waan arki doonaa wixii ka soo baxa laakiin dagaalka halkaas ka socdo in ma aha mid in lagu soo gabagabeyn karo waqti dhow TDF waxa ay soo bandhigtay maxaabiis kuwaasi oo ay ku sheegtay inay yihiin ciidamada militariga Ethiopia iyo waliba kuwa milishiyaadka axmaarada inta badan waxaa la arkayay dadka ay soo qabqabteen inay xiran yihiin dariiska ciidamada militariga Ethiopia marka sheegashadooda ah inay qabqabteen ama ay soo bandhigayaan maxaabiistan maxaa ka jira maxaa laga oran karaa maxaa ka saxa maxaa ka been horta xoogga TDF dagaalka dhacaba waxay soo bandhigaan maxaabiis aad u tiro badan waa arinta laga yaaban yahay xoogga TDF dadkan maayaga soo qabsanaya mise way isku soo dhiibayaan horta su-aasha taala ayaa taasa laakiin waxaanu arkayna markaan hadda daahirka aan ka eegno ama yacni waxaa noo muuqduun aan qiimeyno xoogga TDF ciidamo aad u fara badan ayay halkaasi ku soo bandhigeen oo maxaabiisa ciidamadan ayay ku kala sheegeen in ay ka kala tirsan yihiin dhinacyada ka garab dagaalamaya ciidamada federaalka halkaasi kusoo kuwa axmaarada haday noqoto iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyo kale laga keenay yacni kelelada kale ee dalka Ethiopia laga soo aruriyey marka xoogan TDF dadkan ay soo qabanayaan inta badan waa su-aal isweydiin mudan maal walba dad ayay soo bandhigaan dadkaasi meel ay ku dambeeyaan lama arko ma ciidamada ayay dib u shaqaaleysiyaan ciidamada ayay ka dhigtaan ma waxay u diraan gobolkooda Tigray oo halkaasi ayay ku ciqaabaan marka su-aalaha yaala ayaa taasa laakiin
maalin walba ciida muhur la yeeso bandhigad marka in sheegashadoodana in cid si dhab ah u xaqiijin karto ama maxalliga cid madax banaan oo xaqiijin karto in ciidamadaasi ay yihiin kuwa dawladda in bidan ma jirto marka hadii aan ku sii socono dhanka maxabiista ah ee dowladda federaalka Itoobiya ilaahay hadda kama aysan hadin maxabiistan ee inta badan soo bandhigtay dhowr jeer oo hore lafteeda maxabiist badan ay soo bandhigeen kama aysan hadin maxay uga gaabsadeen maxay uga hadlayeen horta dawladda ee dagaalada halkaasii ka socda inta badan dawladda waa lagu jabiyay ayadoo dawladdu isticmaalayso ee khibradii ugu dambeysay iyo sidoo kale istaraatiijiyadii ugu dambeysay yacni oo dagaalka xaggiisa ee marka dawladda hadda waxay isticmaalaysaa diyaaradaha dagaalka ciidamada cirka ayaa halkaas ka maqnayna oo si fiican dagaalka uga qayb qaadanayo haddana maxabiistoodii iyo sidoo kale ciidamadoodii ayaa la soo qabanaya marka dawladdu waxaan u maleeyaa waxay uga gaabsatay inay tahay in ay rabto inay si ay ku ceeboobin yacni maadaama dagaalka lagu jabiyay haddana hadday dhahdo maxabiis banaaga qabsaday waxa ay soo bandhigto ama ay si un looga hadasho inay ceeb ama fadeexad weyn ay kasoo gaadho ayay dawladdu ka baqaysaa marka dawladdu taa darteed ayay uga gaabsatay laakiin dawladdu waxaad moodaa in dagaalka intiisa badan ayada looga italroonaday oo ciidamadii halkaasi ku dagaalamaya badankood qaar isdhiibo iyo qaar dib u soo carro oo dhar shacab xidho ay noqdeen marka dawladdu waxaad moodaa meeshaasi in ay kala kulmayso weji gabax aada u weyn intaas haddaan ku keenno dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya waddanka Itoobiya dariska ay yihiin ee Suudaan waxaa ka dhacay inqilaab cascari ama afgambi militariga ka dhacay kaasi oo muxuu ahaa uu la wareegay militariga dalkaasi isaga maxaa ka cusub maanta ilaa caawa horta dalkan Suudaan waxaa ka jira waxa weeye wax un mar walba ciidamadu ay sababulayaan oo ay la wareegayaan awoodda iyada aan ogeyn madaxweynihii hore ee Umar al-Bashir inuu asaga laftirkiisa kula wareegay inqilaab haddana asagii looga qaaday ra-iisul wasaarihii ka dambeeyana sidoo kaleeto hadda looga qaaday marka waddankani waxaad moodaa in ay askarta halkaas ka jirto iyo sidoo kale ciidamada adiga militariga ay mar walba ayagu awoodda aysan rabin inay gacantooda ka baxdo hadda waxaa la arkayaa dadkii inay aada u mudaharaadayaan iyadoo aan ogeyn xataa waagii Cumar al-Bashir xilka laga afgambiyay ay sidan oo kale mudaharaad wadeen laakiin mudaharaadkani wax weyn oo hadda uu u soo kordhin kara shacabka ma jirto shacabku marka hore ay ku mudaharaadeen Cumar al-Bashir xukuumaddiisa waxay rabeen isbeddel kaas dhaamo ama yacni waddanku waxaa la ogeyn waagaas xataa inuu doolarka iyo lacagaha qalaad sarifkooda uu aada u jabnaa sidoo kale maciishada xataa kale ay jabneed haddana maciishadii ayaa hawada gashay marka shacabkani hadda wax weyn oo hadda ay waddanka usoo kordhin karaan yacni dibadbaxyadan ma jirto bidhaan waana arki doonaa wixii halkaasi kasoo kordho waad mahadsan tahay wacane daawadayaal waxaa intaasi inooga dhan war wixii dali dibad inaga soo gaaray halkanna aan ku falanqaynaynay wararkii ugu waaweynaa ee ka jira dalka Itoobiya iyo weli dalka Suudaan intaan warkan midka xukuumadda ee baydmo nabadiino